waa ciidamo aan dab sidan hasa ahaatee ku hubeysan qalabka muusiga. ciidankani baanbaydu waxay leeyihiin dhowr cutub oo u kala baxa kuwa military, asluub, balse kuwani waxay ka tirsan yihiin ciidamada booliiska. Waana koox u tababaran garaacidda astaan walba oo dalkeena leh. In muddaha ayay aas-aasnaayeen, waana koox dadka dib u xusuusiya heesaha waddaniga. Dhalinyaradan qaarkood aan la sheekaystay ayaa weydiiyey sababaha ku kallifay inay kooxda baanda muusiga ay qayb ka noqdaan iyo xilliga ay ku soo bireen. Waxaan ku jiraa 11 sano, laakiin 3 sana baranaya, 8 sana ka shaqeynaya. Waa anoo yar 4 jira markaa bilaabay 2009. Nasiibkayga tan ay noqotay inaan barto saxofoonka oo aan weligay aan jeclaa. Wallaahi waxay igu qaadatay adiga muddo adiga aan sidaas iskaga fogaan, laakiin juhdi badanaa ku bixiyay iyo dadaal fara badan. Magacaynkee ayay leedahay ushan, maxayna tahay faa'iidada ku jirta? Waxaan su'aashaasi hor dhigay Xidigle Sacdiye Carab oo Maxamed kana tirsan kooxdan. Waxaan bartay ushan oo hagayso kooxda baanda muusikada. Mansiyeri Allah waxaa loo adeegsadaa kooxda iyadaa hagaysaba. Kooxdii hagaysaa. Dhamme Xalaal waa taliyaha kooxda baanda muusik. Ugu horreyn waxa uu ka warbixinayaa qaabka ay ku shaqeeyaan. Kooxdan baanda muusikale oo Biliiska run ahaantii waa koox oo aad iyo aad xirfadooda aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Dhalinyaro aad iyo aad u fiican, xil weyn iska saaray inay bartaan xirfadda muusikada. Haddaba shuruud caynkee ayaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu kooxdan ka mid noqdo? Baasha haddii qofka marka ugu horeyso fanax kore uu leeyahay ama fanax laba fanax oo iska soo horjeedo sida kor iyo hoos oo kale uu leeyahay, aridia beerdaroobeyso ninkaasoo kale inta isaga ah, waxay noqonaysaan yacni nin aan micnaha shuruudaha aan soo buuxi karayn. Maadaama kooxdani ay yihiin astaantii qaranka dalkeenna, waxay ka codsadeen madaxda dalka iyo taliyaha booliiska in dib u habeyn lagu sameeyo halka ay degan yihiin, lana siiyo qalabka ay ku howlgali lahaayeen maadaama qalab yari ay hayso iyo xuquuq joogto ah inay helaan. Kooxdani baanbayda ah marka laga yimaado inay garaaci karaan astaanta calankeena, waxay sidoo kale u tababaran yihiin inay garaaci karaan astaamaha dal walba oo caalamka si loogu soo dhaweeyo wufuudda caalamiga ee dalka imaaneysa.